ayadoo toddobaadyada soo socda loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya dood la xiriirta lacagta ay murashaxiintu dhiibayaan marka la diiwaan gelinayo, taasoo murashaxiin ka tirsan beesha shanaad ay ku doodayaan in kala bar laga dhigo lacagtaas maadaama nidaamka waxqaybsiga ay bar ka yihiin. Beesha shanaad waxaa ku jira ilaa iyo 30 qabaa'il iyo jufooyin aan isku deegaan ahayn. Dadka doodaas qabana waxaa ka mid a Professor Maxamed Cumar Dhalxa oo ku doodaya in sidoo kale aan loo sinnayn saami qaybsiga, sidaa daraaddeedna ay daw tahay in lacagta diiwaangelintana aan loo sinnaanin oo beesha shanaad bar laga qaado. Goorsii horreysa ayuu qadka telefoonka igu warramay. Waa mahadsantihiin b b c waana idinkaga mahadcelinayaa. Dadka soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadal kasta wuxuu ku yimaadaa sida maamada carbeed bay u leedahay, likulli maqaalin leh maqaam. Dood waxa aan ka dhex irin jawaabka aan siinayay waxaa haweenka soomaaliyeed dadaal weyn loo galay sidii kootadooda kor loogu qaadi lahaa, iyagoo 12 haystay 100% ayaa sida hadba loo dadaalayay ayaa maanta 130 in la gaarsiiyo ayaa laysku wada waafaqay anoo taasi taageersan ee aan soo dhaweynayo, maadaama aniga aan ka tirsanahay beesha shanaad la yidhi ee haddii la rabana 0.5 loo bixiyey oo iyada 31 kursi oo haafka feelaha kale soomaaliyeed ay maarta ka hooseyso, oo kadibna dastuuriyan iyo diiniyanba ay ka hor imaanayso in qof soomaali ah muwaadin ah maanta dalka xuquuq ku leh in la yidhaahdo haaf baad ka tahay soomaalida inteeda kale. Professor Dhalxa, laakiin markii hore dadkii aqbalay ayaa ka mid ahayd Soomaaha. Ma aqbalin weligeygana, waana nalagu sandimbeeyey meeshii carta ee iyada ee dibna maartay loo saxay khaladaad ka dhacayay sooba keenay in shirka imbagaasi oo all inclus oo ma loo dhameen ay carta ee civil society keliya tegay hogaamihii kooxeedyadii waddanka awoodda ku haystay in yaraa ka tartay oo sida RRA oo markaasi marxuum Shaati Gelid uu hogaaminayay haddaana la sheegaynin. Intas kale badi ma aynan tegin, waana sababta loo qabtay shirka imbagaasi oo ay dhammaan 24 saxiixayaal oo ayaga ku soo xulay nidaam iyo odayaalkii dhaqanka ee saxda ahaa oo kuwii hore ee feega ee laga dhigay oo ayaga cimaamad iyo ul islabada qaatay ee layska tagay casir oo wax looga saxay ayaa genuine traditional leader saxda ahaa ee beel weliba dadkii matalayeen iyo hogaamiyaashii siyaasadda oo xilligaas hogaamiyay kooxeedyada ahaa iyo civil society-gii ayaa beesha caalamka iyo dhammaan waxaa laysla wada qaatay inay lagu fariisiyo 275 xildhibaan oo loo wada dan yahay oo aan markaasi wixii ka dambeeyey aanan dib u heshiisin loo qabanin Soomaaliya ilaa ay hadda lagu socdo procedure-kaasi ayaa haddana laga soo qaatay keliya beesha shanaad in laga dhigo September half oo loo bixiyo marna aadaris marna 0.5 waayahay mar haddii xilligaas go-aanku uu ahaa mid la gaaray wixii ka dambeeyey xubin baarlamaan ayaad ahayd 22 haddaanan khaldanayn. Intaas baarlamaanka dhexdiisa maxaa arrintan uga jeedin weyday oo doodana u soo dhigi weyday? 20 oo codkayga ah haddaad YouTube gashid waad helaysaa, anigoo weliba u deliishanaya aayada qur-aan oo ilaahay wariyay mitla xadil unfayayni ayuu yiri haweenka ragga waxay leeyihiin raggu haweenka labadoodan oo loola jeedo gabadhu inay haafka ragga ay leedahay, laakiinna bilcagsi maanta waxa power sharingkeena uu ku dhisan yahay u yahay nin rag ah oo beesha shanaad ka tirsan inuu leeyahay haaf 4 gabar ka tirsan. Sidaas darteed ayaan diiniyanan aan u durayay, waayo dastuurkeena wuxuu leeyahay wax kastoo diinta islaamka ka hor imaanaya waa baatil. Marka qodobka baatilka ku dhisan ee aan marna diyaar loo ahayn in wax laga bedelo ayay doodaydu ay daba taagnayd. Haddii xuquuqdii ninka soomaaliga ee cashuurta ama sidan oo kale haddii murashax uu yahay lacagta ee laga wada siman yahay keeda maxaa looga signaan waayo xuquuqdane ee isku sii labada qof waayahay beesha shanaad 10,000 uu bixinaa, xildhibaanka beelaha kale ee 4 10,000 uu bixinaa, waayahay beesha ku jirta shanaad 10,000 ay bixinay, gabadha beelaha kale ku jirta 10,000 ay bixinay. Professor, hadda waxaa laga simayaa keliya wax iyaga laga rabo, wax iyaga ay rabaan waayahay. Hadda waqti badan ma harin xilligii doorashada la qaban lahaa in yar ayaa ka dhiman, ma kula tahay doodaada in la dhageysan doono oo la oran doono wax laga bedelo qaabka doorashada iyo lacagaha la qaadayo?
aniga kaada hal la yeelo ma aniga laakiin hal la maqlo ummada Soomaaliyeedna yaanan la dhihin maxaad oo hadli weydin sida hadda adiga aad leedahay anoo qol jeer ka hadlay dad baa yiri mushaharka waa ka wada siman tihiin adigana mushaharka haaf qaado waxaysan garanaynin 31 xubnood baa nahay beesha sanad oo 3,000 lagu dhuftay waa 9,000 beesha kale anaga noo dhigantana markii ayaga lagu dhuftay mushaharka ay qaataan waa 61 oo 3,000 lagu dhuftay waa meeqa waa 2,000,000 180,000 ayay qaadanayaan marka 180,000 mushaharka beel ay ku qaadatay nasiibkeeda iyo awoodeysi beelna inay ku qaadanayso ha ogaadaano 93,000 anaga inaan mushaharkeena uu ka kooban yahay beesha sanad beelaha kalena mushaharkooda 61 marka lagu dhufto 3,000 inay gaarayaan 183,000 marka ha ogaadaan inaan mushaharkeena xataa loo sameeyay iyo dhaqaalaha iyo wax weliba sidaasaana wasiirada aan uga hooseynaa safiirada uga hooseynaa taliyayaasha uga hooseynaa wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ee ayaga ay u qaadanayaan abuurtay ayaan haafkooda in wax ka jiriisanaa. Professor Maxamed Cumar Dhalxa ayuu ahaa oo goorsii horreysay khadka telefoonka iigu warramay.